iyada muddooyinka ugu dambeeyay ee howlgallo kala duwan ciidanka booliska gobolka Togdheer ay ka wadeen gudaha magaalada Burco ayaa waxay ku soo qabteen khamri tiro badan. Khamrigan ay ciidanka booliska gobolka Togdheer gacanta ku soo dhigeen ayaa wuxuu ka koobnaa 292 dhalo oo khamri ah. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukunno kala duwan ku riday eedaysanayaashii. Cabdirisaaq Aadan Shugri oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Togdheer iyo xeer ilaaliye ku-xigeenka gobolka Togdheer Xuseen Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay xukunada kala duwan ee lagu riday eedaysanayaashan khamriga sitay. Waxaan u mahadcelinayaa garsoorihii, taliyaha saldhigga Faarax Xumaar, waxa uu xafiiska xeeraynta gobolka Togdheer dacwad ciqaabaha ka hor oogay maxkamadda gobolka Togdheer. Dacwaddaas oo ku saabsanayd ka ganacsi khamri saddex eedaysane oo ka ganacsanaya khamri tiradiisu ka kooban tahay 292 xabbo oo khamri ah oo ay ciidanka booliska Faarax Xumaar ku soo guuraysay inay gacanta ku dhigaan eedaysanayaashii iyo khamrigiiba. Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xarig ah ee dambiilayaashii, khamrigiina waa la burburiyey. Maxkamaddu waxa martay in la burburiyo. Gobolka Togdheer waxay u fadhiisatay dacwad ciqaab ah oo sumadeedu tahay magaata DDDL 294, taasoo ay eedaysanayaal ka yihiin saddex eedaysane oo kala ahaa Cabdisamad Cali Maxamuud Maxamed, Ina Saare Maxamed, Dambiil Cabdiraxmaan Baashe Xandulle, Cabdilaahi Xuseen Yacquub. Maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexda dambiile 4 sano iyo 4 milyan kadib markay maxkamadda ka hor cadaatay qiraalna ay ka sameeyeen muddo 3 jeeraba in maxkamadda horteeda ka qirtay inay faldambiyeedka ay sameeyeen. Taliyaha saldhigga Faarax Xumaar ayaa digniin culus u diray cid kasta oo ku hoolan ka ganacsiga khamriga. Eedaysanayaashan khamrigan iyadoo aan kuur badan u galay, iyadoo aanu sidii kuwii horeba kuur u galo, kuna guuleysanay 292 dhalo oo ku jiray 13 kartoon iyo 3 eedaysane iyo gaariga oo gidaar galay intaaba iyadoo maxkamaddu ka soo saartay xukun. Waxaan kale oo fariin u dirayaa dadka ka ganacsada bahalkan in xagga Ilaahay iyo xagga aadamaha midnaba aan ku wacnayn. Anagu waanu ku daba jiraa meel kasta u galana waanu ku daba gelaynaa, laakiin waxaanu leenahay iska daaya oo Ilaahay weydiista risq dhaama. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabdisakaronto, Telefishinka Caalamiga Saab, Burco.